afafka waa la bartaa runtii midna hooyada waad ka baranaya caruurta midna iskuul inta loo galo ayaa la bartaa sistemkiisa iyo halkuu ka soo jeedo iyo sida uu yaho de shahaadada waaweyn baa lagu qaata anugii way hooyaday bartay mooyaane mid kale oo aan meel u galay oo aan dabeetana afkaasi nooc uu yahay iyo siduu kuwa kale ula xidhiidhaan ku bartay ma ay jirto oo shaqadeeda reali may hayn laakiin haddana aada iyo aad baan u xiiseeyaa af soomaaliga iyo afafka oo dhan waxaan gaadhsiisanahay heer aan idhaahdo afaf badan oo adduunyada jira ayaa af soomaaliga ku soo arooray mar uunbay soo bixi doontaa arrintaas waxaa la leeyahay taariikhda marka dib loo eego lafaha ugu da-da weyn le adduunyada waxaa laga helay horn of africa ama rift valleyga laga helay taasi waxay noo tilmaamaysaa noloshii ugu horreysay inaanay meelahan ka fogeyn waa koo weeye ta labaad waxaa lanoo tilmaamayaa dadka yurub jooga iyo ameerika dhulkaa inay afrika ka tegeen oo sainskiiba taa inoo sheegaya hadday tegeenna waxaa lagama maarmaana inay af la tegeen dadku intay iska tagaan un halka af kuma samaystaan inay af la tegeen waxaa dhici doonta markaa in cilaaqaad dhisan yahay aanu aniga shiki igaga jirin afka soomaaliga today soomaalidu ku hadasho oon ciidana kaa aqbalayn afaf kala kan ka yimid because sidaa maanta aan u naalo dee afku dadka ku hadlay uu ka weyn yahay ku quwad dheeriya uu ka dheeriyahay marba dad gooniya ku hadlayo dabeetana uu iska owlaya afku dad kala imanaya way ku hadlayaan ka maanta dadka innaga inoo ega soomaalida ku hadlaan inuu af aada u qoto dheer yahay oo anigu ay dheersay inaan idhaahdo afaf kale oo waaweyn oo europeanis ah inay kan ka yimaadeen waa arrin aan cidi dhegaysanay laakiin scientifically baa loo proof garayn karaayo waa laga shaqayn karaayo nimanka odayaasha afka ku hawlan ayaa ka shaqayn kara now afkeennii baan ka hadlaynaa maxaan ku biirin karnaa markaa wey afafku tadawur bay qaataan waa laga shaqeeyaa waa la hagaajiyaa waa la habeeyaa waa la tafatiraa yaa waa la hufaa waa la haadiyaa waa hindidil baa laga dhigaa marka maxaynu ku biirin karnaa aniga waxay la tahay afkan waad ka waranteen culimmadiinii halkaa joogtay afkan baskiisa uu dhisan yahay salku uu dhisan yahay laakiin wax badan baan doonaynaa inaynaan ka xishoon inaanu sii hagaajino oo sii haqabtirno oo sii haadino yaa kala hufno yaa oo nuxurka u tagno ayaa loo baahan yahay waxaa ka mid a for example kelmada aynu nidhaahno waa isku dhigmo iyo kala dhihid isku dhigmo iyo kala dhihid mashaakil baa ka taaganay dib ha loogu noqdo xataa dadkii soomaalidii waxaan kaa sugaayayo samirkaygii dheeraa waxaan kaa sugaayayo samirkaygii dheeraa unbay tidhi yaa waxaan kaa sugaayayo samirkaygii dheeraa waxaan kaa sugaayayo samirkaygii dheeraa unbay tidhi haddaad isku mid maaha waa kale laba gooniya haddaad tidhaan waa isku dhigmee kale dhihi adigu iska garo layskama garan karo waa in waxaa la kala duwaa weeyaan yaa qaar badan baan halkan ku hayaa saasoo kalaa yaa arrintiisaayase ay naga dhexaysay haddaan maanta u galo haddaan u galo haddaan u galay unbay tidhi hadda yaa ama hadda baa tiro dabeetana haddaan unbay tidhi labada waa laba isku dhow oo aanad kala saari karin inaad hagaajisaa loo baahanyo la kala saaro ta labaad uu idani aadan iyo waxyaalahan sidan ahee faraha badan leh ee kelmad keliya yaa kaa buuxinaysa laydhan af soomaaligii in la habeeyo loo qurxiyo lasoo gaabiya loo baahanya maxay noo diidayaa inaan uuda un wax yar dusha ka saarno sida faransiiska iyo afafka kale oo dabeetana waxaa dhaadheered qorisa maanta oo dhan yaa economise waad economise garanaysa waad soo gaabinaysa waad soo yaraynaysa yacni waxyaalo badan oo cahinkaasa ayaa runtii loo baahanya halkan waxaan ku hayaa waxaa ninkii odayga mi garab jooga dadka telefoonka qaadi waxaa aan maskaxda ku hayaa soomaalida waxaan idhaahnaa afkii baa inaga tegay oo afkii baa inaga lumaya maalin horena waan sheegay anu waxaan leeyahay afkii inagama tegine halkii ku noolaa inagaa ka nimi waan ka nimi oo aqalkii iyo qolqolkii iyo muskii iyo miscirishii iyo ayaan ka nimi iyo tusmadii iyo geedigii iyo guurkii wixii baan ka nimi maarta yaa halkan aynu soo galayo
albaab wax la yiraahdo albaabku talo ma kala furaa mise waa meesha bannaan midna waa afaaf midna waa buuxsin afaaf baad leedahay waa buuxsin baad ku soo xidhay ya laakiin halkan waxaa lagu albaabka albaab ii soo iibi iyo albaab kuu furaya labadii waa albaab meel carabi laga hadlayno nimaa af kale laga hadlo albaab baynu nimi gidaar baynu nimi jumhuuriyad baa nimid dowlad baa nimid wasiir baa nimid ra-iisul wasaare af kalaaba ku hadlaynaaba ya fanaalkii iyo fijaankii iyo bitiinkii iyo qudihii iyo malagsihii iyonu ka nimi malqaacad iyo baasiiyo beriisu ma qalamsanayna marka dee afkii halkii buu yaalla aniga waxay la tahay dadkiina afka ka shaqeeyo waxa ay tahay inaad soo qaadaan afka oo aa afkeenna ku hagaajisaan oo aan laba mid u noqono adduunku waa waa kelimadoo marka la eego ama waa la yeeshaa oo afkay ka mid noqotaa waa la ictiraafaa ya laakiin dowlad oo dhan dowlad baaba lagu odhanay dowlad maxay tahay dowlad maaf soomaali ba mise jumhuuriyad baa mise macaali alwasiir baa ya prime minister baad odhanoo qaar baa kuodhan af soomaali ku hadal markaasi macaali alwasiir odhanay ya macaali alwasiir marka waxaan u baahannahay in afka dib loogu noqdo oo la habeeyo oo la hagaajiyo oo laga shaqeeyo ayaa runtii loo baahay waxaa kalan kusoo gabagabaynayaa waqti dheer inaan qaata ma doonay halkan maad baydi way heesan shalay qoray baa ku taalan doonay idin akhriyo laakiin waqti looma hayo oo xafladan ku saabsan waxaan kusoo gabagabaynayaa arrimaha ku saabsan af soomaaliga waxaan ku faraxsanahay in guddidii la sameeyey guddida af soomaaliga oo waddanka ka kala yimid meelaha kala duwan af soomaaliga laga hadlo oo hadhow arrimaha ka shaqayn doonaa